abdi asal ah waxa ay sheegay waxa dhaaltay ala soo joogta waxaan jawaadaha kuwe baro waxa maxaa ka qabtan shaqada maxay tahay baan ku yiri waxa uu yiri shaqada jaajoosnim waa ugu yiri shaqada maxaa laga shaqeyn isla qaadan waxa ahayd bs ayaan kaadhiga oo yiri shaqada ayaa isla qaadanay umar ku joog kahor inta aan la toogan ayaa laga duubay muuqaal iyagoo qiranaya inay ka tirsanaayeen sirdoonka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kale dowladda maraykanka oo duqeymo culus ku laysay saraakiil ka tirsan ururka al-shabaab niman isugu jira dhallinyaro iyo odayaal ayay soo bandhigtay ururka al-shabaab ee ka dagaalama deegaano ka tirsan koonfurta soomaaliya kuwa uu ku eedeeyey dadkan intaysan dilin inay ahaayeen basaasiin dhibaato xooggan u geystay ururka al-shabaab oo saraakiil fara badan dartood u laayay shaqadooda ayay ku sheegeen in gawaarida ururka ay saari jireen taleefanada iyo waxyaabaha markaasi haga qaraxa lagu dirayo saraakiisha ka tirsan ururka al-shabaab haddaba dhallinyaradan ayaa qiranaya in ay ka dambeeyeen amase ay qaraxyada saareen baabuurtan haddaba sidee ayay ugu suura gashay iyaga oo ku sugan kuyinbarow oo ah ubucda amase bartamaha ururka al-shabaab deegaanada ay ka tariyaan inay basaasaan sidoo kalena ay u suuro gasho in saraakiil iyo madax badan oo ka tirsan ururka al-shabaab ay gacantooda ku dilaan amase ay u hoosaasiyaan ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa bangaraafta oo ay tababareen dowladda maraykanka haddaba daawada inta aanu kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran haddii ay tahay marka koowaad aa soo booqato bejkeena iyo sidoo kale youtubekeena xalana media like sar subscribe dhe janaalka oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena like sar muuqaalkan sheergarey lana wadaag asxaabtaada mahadsanid haddaba daawada waxaan halkan kuula wadaagayaa muuqaalka laga soo duubay dhallinyaradan ay toogteen ururka al-shabaab kahor inta aysan gowrac la dhigin oy moydkooda si argagax leh uga qaadin goobta muuqaalada ay ka duubeen yiri bsmoolashaqayaa ku yiri haya wmarka waxaan ku yiri maxaa u qabanaynaa wuxuu yiri baabuurta maaragtay shucaarada aan usaarayna gaalada iyada waxay duqaysanaysa adiga waxaawaaye qalabkan usaarayna baabuurta bishiyan waxaa lagugu siinaya $150 igu dhahay saasi maha ku yiri haa kadib ani arinta igu cuslaatay kadib muddan kasoo fikirayay kadib asiga maaragtay shaqadii wuxuu yiri ha i sheegan haddaad adiga kugu custahay waayaha baan ku yiri kadib saan ugu aamusnaa nin la jeelaani baa ila imaaday jeelaani shaqadii waxay tahay ku yiri wuxuu yiri nla shaqaynaa waxaan la shaqaynaa nin miyaa la shaqaysaan haa muxuu ku shaqeeya baan ku yiri wuxuu bs la shaqeeyaa bs miyaa loo shaqeeyaa haa haya kadib bs doo la shaqay maxaa kula shaqaynaa ku yiri wuxuu yiri shucirada baabuurta usaareynaa adi shaqadii kale anaad la shaqaynaysaa adig waxaa anaa kugu dira qabanaysaa anaa kuu fududeynayo shaqada haddaad ka cabsanaysid maxay tahay ku yiri saad igu fududeynaysaa wuxuu yiri baabuurta iyo madabkoodii aan kaa adeejinayaa kuwii aad ka agdhow karta ka agdhowdaha wax saar kartana waa kuu dirayaa bahasha kuu dhiyo saaraysaa ba igu yiri waayaha baan ku yiri kadib bahashiiya shaqadii baan galay alawel marka waxa shaqada aan ka bilaawnay oo ii diray wuxuu yiri nin ateenada bay xirnayd galab bay ahayd maalintaas diyaarada qad ka buuxday wuxuu igu yiri ateenada way xiran tahay nin oo maaragtay oday ah oo masaajid soo aad aado xaafadiisana dhankaas oo xaafadii ku joow xaafadiis ay tahay ayaa maaragtay igu yiri maaragtay aad soo istalaacaysaa aniga waa kaa warhaynaya kaama hirsani waa kula socdaa wuxuu igu yiri ninkaas nin gar ilaan leh leh nin gar ilaan leh oo oday ah waaye haye kabacdi wuxuu igu yiri ninkaas ateenada markii asiga aan arkaynaba ateenada lasoo furay ateenada markii lasoo furay kadib wuxuu igu yiri ninkii hadaf loo lahay ninka odayga aan iskugu muuqanay asigana waa ii muuqday markii odaygii telefoonkiisa soo dhacay inay telefoonadiisa soo dhaceen telefoonadii jeebka kasoo saaray hadduu jeebka kasoo saaray kadib telefoonada fiirshay oo arkay oo inay soo dhacayaan kolay ilaahay baa fajiyey waa ka tuuray iska tuuray telefoonadu iska tuuray telefoonadu iska tuuray kabacdi odayga waa is tuuray waana ka galgashay meeshii bahladii hadafkii loo lahaay telefoonada ku dhaceen kabacdi odayga waa ka badbaaday masaajidka soo aaday odaygii oday masaajid doo aaday anaga kabacdi waa baxnay masaajidkan iska aadnay kadib masaajidkan weynaan galay masaajidka weyn hadaan galay kadib odaygii
lacag oo waxaa leegu siiyey oo $80 ah ayaa leegu siiyey. Kadib waa ka dhaqaajiyanay, haddana waxa igu yiri baabuur oo go-an oo caddaan oo sarif ah oo xagga dhoweyd u socota. Fiiri, waayahan ku yiri gaarigiiyaa fiirshay, gaarigii waa soo dhaafay, gaariga hadda soo dhaafay. Kadib motor la yiraahdo motorkii erola agtiisa lagu duqeeyey oo meel duur ah. Kabacdi taasa haddana waxaa leegu siiyey lacag oo $70 ah. Kadib haddana waa kasoo tagnay, haddana gaarig warsama ah ku xigay, gaarig warsama laga adeejiyey. Haddana aniga waxaan iri gaarigaas ubateyka dadkaas oqaan umalahi, geerishkaasna waa la waardeeya, aada la waardeeya. Waxay igu yiri gaarigaas saaxiibkaada ka shaqaynaya maanta ee fursadaad ka faa'iidayso. Waayahan ku yiri waa baxay gaariga qadar bambiistan ka shaqaynayay, tartiiba aan u baxay, dhashka marka u saaray dadar bambiist anoo ku qaranaya. Kadib gaarigii anoo banaanka joogo, gaarigan gudaha ku jira dadar ka shaqaynaya, jilaan u imaaday. Jilaan waxay yiri ma saartay gaariga, waa saaray baan ku yiri. Kadib gaariga haddaan saaray, wuxuu igu yiri maaragtay gaariga noo waardiyey, saa isku helnaa ku yiri atanada way go-an tahay. Wuxuu yiri wadadan dheer kusoo soconayaa adigana isma weyneyn, gaari hadda soo baxa wadada weyn oo soo qabsad, adi soo daba soco, aan ishelno u yiri. Waayahan ku yiri gaari oo nin laada oo niman makaanikiin ah ka shaqaynayeen, niman makaanikiin ah gaarigoodii aan la joogay oo baraada ah oo maarta ka shaqaynayay. Wuxuu u dhahay walaalka niyo ana walaas waa maaragtay meel aan u socdaa niyo, gaarigan waa maaragtay iska baa kama rabaa, war niyo bahashana socotee baawurkan iska hataagnaada bartii iska dhaaf bartaan ku sheekaysan inay qadka baxayso. Wuxuu yiri niyo waa baxaas u dhahay walaalka aan meesha ugu baadadaalinahay. Kabacdi gaarigii soo baxay, gaarigii noohada hadday soo baxday way dhaqaajisay, wada weynay qasatay, baawurta way socdaan, aniga waa baxay. Uu yiri walaalkii waayahan ku yiri waa raacay meesha, waxaan ugu degay garaska weyn oo warshada baraf markii lasoo dhaaf, garaska weyn dunta ku hoos taal. Garaskii aan ugu hoos degay jeelaaniga ii muuqday, jeelaaniga ashaare u baxshay, waxaa arinay gaariga xagga u leexday xaafadaas oo ku jooga warta hageeda u aaday. Ogow fartay aan ugu fiiqay, waayo yiri xagga ku orday aniga marka xaafadihii kale aan iska aaday oo dhanka oo u leexday aan iskaga leexday. Kadib gaarigii hadafkii ku dhacay, hadafka duu ku dhacay. Kadib gaarigii sidii hadafka ugu dhacay, asigana waxaa leegu siiyey $100 lacagaa leegu siiyey. Kadib waa fulinay. Haddana kadib abaarka bacdi waa soo baxday, haddan gaari wuxuu dhahay oo maaratay oo wuxuu iim tilmaamay oo sarif ah, gaari sarif tilmaantiisi ayaan maaratay isku fahmi weynay. Gaari umaleeyey gaani maalin ay ballansanayna meh makaanikiinta aan gaadayay baawarti maalintii basaani waxay yihi safar aan u socdaa, waa ka baaqday. Gaari kale oo ii tilmaamay gaarina wuxuu yiri wadada xagga aadi doontaa fiiri, gaarina hadii maalintii ma arkin. Kadib gaari oo manabajeera ah oo soo istalaacay, gaari manabajeera wuxuu yiri saaxiibadaa ka shaqaynaya meeshaasoo hoos yaala geedkaas ay ugu shaqaynayaan, nimankii gaariga wateenan ma joogaan, waxaa samaysaa gaarigaas u tag shaqada ka qabso. Waa baxay gaarigii manabajeeradii baashi soo saaray meesha waxaan saaray maaragtay dhashka warka. Haddana waa baxay gaarigii, waa kasoo tagay aniga, waa gaajoonaa xaafadan aaday, waa soo baxay maaragtay wadada jirib noo hayo. Wuxuu yiri islaan baashi waardii nooga hayo, u yiri gaarigaas haduu xaggaas aado isla soo socodsiiyey. Waayahan ku yiri gaarigii xaggii u aaday waa la soo socodsiiyey. Kabacdi gaarigii meel oo maaragtay xaramka intaan la gaarin maaragtay lagu duqeeyey, nimanka walaalihii waa ka badbaadeen. Gaariga geed hoostiisa galay markii dam, geedka hoostiisa ee mar labaad ay ku duqeysay ee markii hore lama helin, ayagana $100 laygu siiyey. Kadib anoo meel shaah abaay magaalada dhex fadhiy, gaari nooxa isagoo ay sig degdeg ugu soo wacay, waxaan dhahay gaari nooxa dhankaas u socod fiiri, u yiri waa ay socotaa, ku yiri way gudubtay, ma gudubtahaa. Kabacdi maaragtay gaarigii xaafadaha meelahaas ku leexday, waa hadafaa kuma dhicin inu wataan umaleynayaa, gaalin noona waxay ahayd diilma leh. Marka kabacdi xaafadihii gashaa umaleynaa, waa hadafa ma aysan dhicin. Sidii shaqadii tii meeshii baawartay intaasay ahaayeen aan qabtay. Kadib waxaa ila soo hariiray ninkeeda nambarkii lasoo siiyey, wuxuu ii diray niman odayaal ah. Nimanka odayaasha waa kuwaan ku yiri, wuxuu igu yiri
raadi nambarkiisi maan ma aqaan ku oo ma taqaan oo yiri ma aqaan ku yiri ma taqaan ma aqaan ku yiri een wuxuu igu yiri ma taqaan ma aqaan ku yiri wuxuu yiri ma taqaan ma aqaan ku yiri een wuxuu i diray nin leeyahay ma aqaan ku yiri nimanka dhan barashay u baahayna ku yiri Allah dartan ma aqaan haya wuxuu yiri saad ku heli karta ku raadi ani waxaan ku yiri nimankaasina way ugu adag tahay inaan raajo nin iskari aan ahay nin intii badan helay ma ihi ay waxa uu yiri xagga ciidanka xagga dhanka u guuraa sida u guuraan sheeg waxa ay een haye waxa uu yiri marka een qaabka ay u guuraan saasmi aha haye marka waxa uu yiri maxay maxay abaan iyaga bar halkii ah ee saasa qaabkaas u guuraan ay way waxa uu yiri marka jeelaniga iyada la shaqeyso nimanka sadda aragtana kale ila soo tacsi ka baad jeelan wuxuu i dirnin oo muwadafkiisa oo i tilmaamay ninkii tilmaantiis aan nin la umulay nambarkiisa oo nin la laba nin la baajay kula kuwani buru nambarkiisa siiyay ninkaas lama rabo oo ugu yiri een igu ma soo dhihin laakin waa iga aamusay inuu la ribana ila ekaatay ka baad een nambar soo raaday la ugu yiri amirkaad ma nambarka keentay ugu yiri jeelani nambar oo ka dhansan yahay siiyay kadibna waxa ma artay hadaf ma isa dhayn sidaasan ku joogay kabacdi ani muddo maqnaa adaan ka imaadan nimankii hortay la soo xirxiray anoo kuwa isku jooga la soo qabta magaca waxaa yahay Xalas Cali Cabdulle waxaan ku dhashay tuulada Qaradhi waxaan jiraa 1900 sano aniga waxaan ka imid Xamar waxaan la soo kulmay nin la yiraahdo Baaki nin yiraahdo markii asaga soo ida aniga waxaan ahay u dhaa BS-na waxaan ii sheegay waxa dhaantay cala soo joogta waxaan joogadaa kuweebaro waxaan maxaa ka qabtaan waxaan dhuxul iyo beerbeer ka shaqeeyaa oo dhaadaystaa kuweebaro aniga shaqaan ku yeelaa hadii aad markaa kuwe tagto aan iska warhayno waayahay sidaan ku soo baxay markaan ku yimid waxaan la basna aan su-aan kulan la yiraahdo Baarki Abuweeshe ninkaada Abuweeshe waxaan Baarki muddo ka bacdi wuxuu ii sheegay inuu asagana howl iyo diraayo hawshaasoo ah in lala shaqeynayo nimankan oo oo gaalada wuxuu yiri habeen markaan ku soo waco adiga diyaar iyo aan bis arabeen habeen kuma soo wacay wuxuu dhaantay joogta waxaan joogaa dhahay Baaki xayato dayraan jooga waxa ugu timaada oo yiri Baaki beerta geedka raqiyaaq ayuu ku yaalay imaam geedkan imid waa igu meesha u yimid waa soo raacnay beeriyaha nimid wuxuu dhaarkay in isaga adiga isagu iga tagay ayadan buu soo kaxeeyey ciidamadii buu ekaan ee waxa ahaayeen ciidamada la yiraahdo Alpha Group yaa ciidamada gaalaha oo ay keenay ciidankaas soo waday wuxuu dhaca geysaa meesha oo lagu tukado ciidda iyo tawaarta afkooda geey mana geysa ka soo laabo oo meeshaan aan isku nimaada geedkii asas ugu dhaama mowta kuwa wad kuwa kale oo xagga taalan laamiga Marsiina oo dhaaniga dhinaca Samara aad inta mar nimankii meesha aan keenay waa ka soo laabtay meel waxaan ku soo laabtay meeshaan ku ballaanay asaga oo geedka ah sida beerta Maxamed markuu dhaayo hawshaad waa gootay intaan way ku egtahay marka waxa uu dhahay abaabey wanaagsan ama beeraha aad ama adiga meesha harta aad si aabay kultanay asaga wuxuu dhahay shaqada markaa qaban calaasow wuxuu dhahay waa nolosha bedelmaysa marka qaban nolol bedel iska dhaafte waaba eriya loo galaba sababta qofta hore markii waxa qabatay inuu wax ay shaqo ramuut ani waxba ka dhigo markii aan soo waday niman cadaan ahaayeen ayagana baan aqoon uma lahayn waxba kama haynin asagana waxba kama helin dib dambana ani asaga hawlka la islaama qaban kabaad waxa soo waa ninkii dhiji oo joogay Xamar oo dhaal soo xagee joogta waxaan joogaan dhahay kuwe baro oo dhahay kuwe maxaa ka maxaa qoon u leedahay dadka jawaa aqaana ay tukaan leeda beer leeda lama baan u dhakaas u dhahay waxa rabaa u dhahay nimanka oo xarakada ah waya ka taqaan waxa xarakada aqoon uma lahayn hadda wuxuu dhex galo baro marka barato shaqada aan ku yeelaaday ilaamo saas asan ku balan ninkaas magacii waxaa leeyahay Umar Madaramaan oo la yaqaan Umar Dooyo deegaankii waxa way kuwi baru maalin maalmaha ka mid ah shaqo waxa ay soo bandhigay nin la yiraahdo Umar Kujo markuu shaqada ay soo bandhigay laba maalin dhowr maalin kadib shaqada oo ay soo bandhigay ayaa isla qaadanay marka isla qaadanay shaqada aan isla qaadan waxay ahayd BS ayaan ka dhigaa oo yiri shaqada ayaa isla qaadanay Umar Kujo aniga waxaan isla qabanin ayaa la soo qabtay kadib 4 bilood kadib markii la joogay
عمر كوجو جلاشيس أفر بلوت وحب شغا إيسو بانجا من ليرا أبو عبد النور فناي وحا لقبنا ويله دادكي أدي آتغاند عن شبابتي أدي آتغاند ورقي أدي آتغاند وإيري الله قد أم الله تم الله أم عامشد أيا إيسو قبنيسا مغي أخوض حنغض نبرا أخوض حنغض ميل قوبهي أو إيرين دكيا أيا إيسو شيغيسا شغاداس أيان كاربا أيو إير كدب شغادة أني أنكو أن لقبتي وهي أهد قوب أو دكيا إيرين كوني برو magaalada meesho ku yaal oo rax soo bax oo uga yaal ayaa u gudbiyay abuu aniga kidib doqantaas abuu wuxuu ugu siiyay $200 kidib waxaan u hadin shaqo kale aan la qabtay meel yiraa oo iilin degan yahay ayaan u sheegay kidib goob kale oo iilin degan yahay ayaan u sheegay nin la yiraa kuwii degan aniga aan saaxiib la ahay ayaa magaciisa ugu bii iyo nambarkiisa intaas abuu ayaan la qabtay wuxuu kale isaga ii sheegay inuu nin liira Hassan Buhu nin magaciisa oo suuq lagu dugay mana ninkaas nambar uu iga soo gudbiyey intaas ayuu ii sheegay abuuna waxaa la shaqaynayaa gabar liira Farto lacagta gabadhaas aan kasoo qaadanayay oo yiri intaas ayuu ii sheegay abuu intaas aan la qabtay abii asana wuxuu ii sheegay waxa dhaantay cala soo joogta waxaan jawaabaa kuwe baro shaqada maxay tahay baan ku yiri wuxuu yiri shaqada jaajoosnimo waa igu yiri shaqada maxaa laga shaqeynayaa isla qaadan waxay ahayd BS ayaan kaadhiga oo yiri shaqada ayaa isla qaadanay umar ku joog ka hor inta aan la toogan ayaa laga duubay muuqaal iyagoo qiranaya inay ka tirsanaayeen sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo duqeymo culus ku laysay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Niman isugu jira dhalinyaro iyo odayaal ayay soo bandhigtay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanka ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwa uu ku eedeeyay dadkan intaysan dilin inay ahaayeen basaasiin dhibaato xoogan u geystay ururka Al-Shabaab oo saraakiil fara badan dartood u laayay. Shaqadooda ayay ku sheegeen in gawaarida ururka ay saari jireen taleefannada iyo waxyaabaha markaasi haga qaraxa lagu dirayo saraakiisha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba dhalinyaradan ayaa qiranaya in ay ka dambeeyeen amase ay qaraxyada saareen baabuurtan. Haddaba sidee ayay ugu suura gashay iyaga oo ku sugan Kuyenbarow oo ah ubucda amase bartamaha ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka tariyaan inay basaasaan, sidoo kalena ay u suura gasho in saraakiil iyo madax badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gacantooda ku dilaan amase ay u hoosaasiyaan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa bangaraafta oo ay tababareen dowladda Mareykanka. Haddaba daawaday inta aanu kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato bejkeena iyo sidoo kale YouTube-keena Xalana Media, like sar, subscribe janaalka oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena, like sar muuqaalkan, share garee, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Haddaba daawada waxaan halkan kuula wadaagayaa muuqaalka laga soo duubay dhalinyaradan ay toogteen ururka Al-Shabaab ka hor inta aysan gowrac la dhigin oo imoodkooda si argagax leh uga qaadin goobta muuqaalada ay ka duubeen. Ugu yiri bismo la shaqayaa ku ilahaa haya wuxuu yiri marka waxaan ku yiri maxaa u qabaneynaa, wuxuu yiri baawurta ma aartay shucaarada aan saarinaa magaalada iyada waxay duqaysanaysa adiga waxa waaye qalabkan u saarinaa baawurta bishiyan waxaa lagugu siinayaa $150 waxaoo igu dhahay saasimaha ku yiri haa. Kadib aniga arrinta igu cuslaatay, kadib muddan kasoo fikirayay, kadib asiga ma aragtay shaqadii wuxuu yiri ha ii sheegin haddaad adiga kugu culustahay waayaha, baan ku yiri. Kadib saan u aamusnaa nin la jeelaani baa ila imaaday, jeelaaniga shaqadii waxay tahay ku yiri, wuxuu yiri aniga la shaqaynaa waxaan la shaqaynaa nin la miya la shaqaysaan ha waxaan ku shaqeeyaa, baan ku yiri waxaan BS la shaqeeyaa, BS miya la shaqeeyaa ha haya. Kadib BS dadoo la shaqeeyaa maxaa kula shaqeynaa, ku yiri waxaan yiri shucaarada baawarta saareena adiga shaqadii kale aniga la shaqeeyaa, ana la shaqeeyaa adiga waxaan ku dira qabaneysaa, ana ku fududeynaa shaqada dad ka cabsaneysid maxay tahay, ku yiri adiga u fududeynaysaa. Waxaan yiri baawarta iyo madabkoodii aan ka adeejinayaa, kuwii aad ka agdhow karta oo ka agdhowdaha wax saar kartana waa kuu diraya, waa baasha kuu dhiyo saaraysaa, baa igu yiri waaya, baan ku yiri.
كدب باشي شقدي بانغالي الأول مركو حو شق كبلاوني أو يدري وهو يرنن وتنظ بحرنا قلب بهاد ما عنده ديار ده قد كبر هذي وهو يقول تنظ بحرن تاي نن أو ما أرتي أضيء أو مساعد سوء هذا حافد يسن لنكاس أو حافد كجو حافد يسأيت هاي أيا ما أرتي يقول يري ما أرتي أن هذا سوء استلاع إسا أني وكاك وكاور هيني كامهر سني وكل صعدة وهو يقول نكاس نن إجر إعلان له نجر إعلان له أو أضيء waye haye ka badii waxa uu yiri ninkaas ateenada markii asiga aan arkayna ateenada la soo furay ateenada markii la soo furay kadib waxa uu igu yiri ninki hadalku loo lahay markii asiga ninka odayga aan isku muuqanay asiga waa ii muuqday markii odayga telefoonkiisa soo dhacay in telefoonkiisa soo dhaceen telefoonada jeebka ku soo saaray hadal jeebka ku soo saaray kadib telefoonada fiirshay telefoonada do fiirshay oo arkay oo in soo dhacayaan kulli ilaahay baa fajiyay وكتوري اسكتوري تليفون اسكتوري تليفون اسكتوري كبعد اوديك اسكتوري وانا كغلغشاي ماشي تليف بهلدي هدف هدفك لو لها تليفون ذا كدئن كبعد اوديك وكبد بعدي مسايد كوسو ادي اودي اودي مسايد دو انا كبعد وابحني مسايد كان اسك ادني كدب مسايد كان انا مسايد كان وين غلي مسايد كان دان غلي كدب ان اوديك لاق او وها لهو سيي او 80 دولار اه ايا لهو سيي كدب وا كدغاجيني هذا هو يقول باور أو قان أو عدان أصرف أو حاجة دويد وسعت فيري وياهم كوري قارجيا فير شيء قاري وصار ده في قاري قد صار ده في كذب and مطار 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 دير هذا and مطار كرولا كرولا وقت اتصال ود دوي أو مال دور كبعد تاسع هذا هو يقول شيء and لعب أو تدوات دور كذب هذا هو أكسوات تغني هذا قاري قاري ورسما أكو حاجة قاري ورسما ليك هذا جي هذا aniga waxa ay gaariyas u batay ka dadkaas oo qaan umulay geerishkaasna waa la wardiyay aad la wardiyay waxa ay ugu yiri gaarigaas saaxiibkaaga ka shaqeynaya maanta ee fursadaas ka faa'iideeso waayaan ku yiri waa baxay gaariga daqadar daqadar baan biistan ka shaqeynayay tartiib aan u baxay waa maarta dhashka barka u saaray daqadar baan biistan ku qarnay kadib gaariga anoo banaanka joogo gaariga gudaha ku jira daqadar ka shaqeynaya jeelan uu imaaday jilaan waxa uu yiri ma saartay gaariga waa saaray baan ku yiri kadib gaariga hadaan saaray waxa uu igu yiri ma artay in gaariga noo wardiyay ee saa isku helnaay ku yiri tanada way go'an tahay waxa uu yiri wadadan dheer ku soconaya adigaan isma weynayn gaariga hadda soo baxay dad weyn oo soo qasay adiga soo dawso oo aan sahlno u yiri waayaan ku yiri gaari oo nin laadam oo niman makaanikeen ah ka shaqeynayeen niman makaanikeen gaarigoodi aan la joogay oo baraada ah oo maart ka shaqeynay wuxuu ilaahay wuxuu dhahay walaalkani ana walaas waa maartay meel aan u socda niyo gaarigan waa maart asna iska baa kama raba warniyo baashana socote waa warkan iska hataagnaad barti iska dhaaf bartaan ku sheekaysan in dadka baxayso wuxuu yiri niyo waa baa soo dhahay walaalkan uma aan mesh ugu badalinay ka badde gaarigii soo baxay gaarigii noo hadda soo baxday way dhaqaajisay wada weyn qasatay baawrta way socdaan aniga waa baxay oo yiri walaalkii waayahan ku yiri waa raacay meesha waxa uu degay garas weyn oo warshad baraf markii la soo dhaaf garas weyn dadanta ku hoostaal garaskii uu hoos degay jeelaaniga ee muqday jeelaaniga ashaara u baxshay waxa arinay gaariga xagga u leexday xaafadaas oo ku jeewartay hageed oo aaday een ogow fartay uu fiiqay waayahu yiri xagga ku orday aniga markii xaafadii kale iska aaday oo dhanka oo u leexday aan iska leexday kadib gaariga hadafkii ku dhacay hadafka doon ku dhacay kadib een gaarigii sidii hadafka ugu dhacay asigana waxa lagu siiyay $100 lacag ayaa lagu siiyay kadib baa ka waa tiwa waa fulinay haddana kadib abaarka badi waa soo baxay gadan gaari oo wuxuu dhahay oo maartay oo wuxuu ii tilmaamay oo saarif ah gaariga saarifkii tilmaantiisi gaari saarif tilmaantiisi ayaan maartay isku fahm weynay gaari umulay gaani maalin ay balansanaayeen meel makaanikeenta aan gaadayay waa wartay maanta waxaan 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 safar aan wasaada aan waa ka baaqday gaari kale oo ii tilmaamay gaari noo oo waxa uu yiri wadada ee xagga aad doonta ee fiiri gaari noo hadii maanta ma arkin kidib gaari oo manabajeera ah oo soo istalaay gaari manabajeera waxa uu yiri saaxiibada ka shaqeynay meesha soo hoos yaala geedkaas ee uu shaqeynayaan nimanka gaariga wateenan ma joogan waxa sameysa gaarigaas oo tag
shaqada ka qabso waa baxay gaarimana majaaradii baashi soo saaray meesha oo waxaan saaray maartay dhashka warka haddana waa baxay gaarigii waa kasoo tagaani waa gaajoonaa xaafadan aaday waa soo baxay maartay wadada jirib noo hayo waxa yiri islaa baashi waardii nooga hayo u yiri gaarigii haddu xaggaas aado isla soo socodsiiyey waa yahan ku idhi gaarigii xaggii u aaday waa la soo socodsiiyey kabacdi gaarigii meel oo maaragtay xaramka intaan la gaarin maaragtay lagu duqeeyey nimanka walaalihii waa ka badbaadeen gaariga geed hoostiisa u galay markii dam geedka hoostiisa ay mar labaad ay ku duqeysay ee markii hore lama helin ayagana $100 laygu siiyey kadib anoo meel shaah cabaay magaalo dhex fadhiyey gaari nooxa isagoo aysag degdeg ugu soo wacay waxaan dhahay gaari nooxa dhankaas u socod fiiri u yiri waay socotaa ku yiri way gudubtay u gudubtahaa kabacdi maaragtay gaarigii xaafada meelahaas ku leexday wa hadafaa kuma dhicin inagu wataan umalaynayaa gaali nooxna waxay ahayd diilma leh marka kabacdi xaafadihii gashaa umalayna wa hadafa ma aysa dhicin sidii shaqadii tii meeshii baawartay intaasay ahaayeen aan qabtay kadib waxaa ila soo hariiray ninkeeda nambarkii lasoo siiyey wuxuu ii diray niman odayaal ah nimanka odayaasha waa kuwaan ku iri wuxuu igu yiri soo raadi nambarkiisii maan ma aqaana ku oqon ma taqaana u yiri ma aqaana ku iri ma taqaana ma aqaana ku iri wuxuu igu yiri ma taqaana ma aqaana ku iri wuxuu yiri ma taqaana ma aqaana ku iri wuxuu ii diray nin liyaado ma aqaana ku iri nimankaas dhan barashay u baahayna ku iri allah dartaan ma aqaan haya wuxuu yiri saad ku heli karta ku raadi ani waxaan ku iri nimankaasina waa igu adag tahay inaan raajo nin iskariyaan ah anig nin inta badan hela ma ihi ay waxa iyo rag ciidanka xagga dhanka u guuraa sida u guuraan ii sheeg waxa ay rag haye waxa iyo yiri marka qaabka ay u guuraan saas miyaha haye marka waxa iyo yiri maxay abaan iyaga war bahalki ah saas ay qaabkaasi u guuraan ay waay waxa iyo yiri marka jeelaaniga iyada la shaqeyso nimankaas haddaa aragtana kole ila soo socodsii kabacda jeelaan wuxuu ii dir nin oo madafkiisa ii tilmaamay ninkii tilmaantiisa ani nin laa umuleyey nambarkii siiyey oo nin labaajada kuleh kuwanyibrow nambarkiisa siiyey ninkaas lama rabo oo igu yiri iguma soo dhihin laakiin waa iga aamusay inuu la ribana ila ekaatay kabacdi nambar soo raada laygu yiri amiirkaada maa nambarka keenta igu yiri jeelaani nambar oo ka dansanyaha siiyey kadibna waxa maaragtay hadaf ma aysa dhicin sidaasaan ku joogay kabacdi ani muddo maqnaa haddaan ka imaadan nimankii hortii lasoo xirxiray anagoo kuwan isku jooga laysoo qabta magacay waxaa la yidhaha xalas cali cabdulle waxaan ku dhashay tuuleeda qaridhi waxaan jiraa konton iyo kow sano aniga waxaan ka imad xamar waxaan la soo kulmay nin la yidhaahdo baaki nin la yidhaahdo marka asaga soo idha aniga waxaan ahay u dhaha bsan ah wuxuu ii sheegay waxay dhaha intay cala soo joogtaa waxaan jawaa dhahay kuwiibarow maxaa ka qabtaan waxaan dhuxul iyo beerbeera ka shaqeeyaa oo dhahday astaa kuwiibarow aniga shaqaan kuu yeela hadii inaad markaa kuga tagto aan iska warhayno waayahay sidaan kusoo baxay markaan ku yimid waxaan la basna aan su-aan kula nin la yihahdo baarkii abuweershi ninkaas abuweershi waxaan baakii muddo kabacdi wuxuu ii sheegay inuu asagana howl iyo diraayo howshaasoo ah in lala shaqeynaa nimankan oo gaalada wuxuu yidhi habeen markaan kusoo waco adiga diyaar iyo ahobis calabeen habeenka way soo wacay wuxuu dhahay intay joogtaa waxaan jawaa dhahay baaki xayatoo beerahan joogaa waxay uga timaadaa uyiri baaki beerta geedka raq yaaqay ku yaal igu imo geedkan imid waa igu meesha u yimid waa soo raacnay beeryaha nimid wuxuu dhaha halkaa inuu isaga adiga isaguo iga tegay ciidan buu soo kaxeeyey ciidamadiiba u ekaan ciidamo waxa ahaayeen ciidamaan la yidhaahdo alpha group miya ciidamada gaalaha ay keenay ciidankaas soo waday wuxuu dhe waxaa geysaa meesha oo lagu tukado iidda iyo tawaarta ah afkooda gey mara gees laga soo laabo oo meeshaan aan isugu nimaada geedkii saso igu dhaaba mogtaha kuwaan wada kuwa kale oo xagga taanaan laamiga marsiina u dhaanig dhinacasaa mara aada inta mar nimankii meeshaan keenay waa ka soo laabtay me waxaan kusoo laabtay meeshaan ku ballaanay isaga oo geedka ah sida beerta maxamed marka u dhahay hawshaada waa guwatay intaan way ku eg tahay marka wuxuu dhahay habeen wanaagsan ama beeraha aad ama adiga meesha rata aad
Kahor inta aan la toogan ayaa laga duubay muuqaal iyagoo qiranaya inay ka tirsanaayeen sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo duqeymo culus ku laysay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Niman isugu jira dhalinyaro.